السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن سلام لما نصحبت من البودن إذا على ذي تجوبتين واني وأولا شي نتاشا كسو دوا ذي يوتيوب شانل كيغا أصحابت وراشا كوحنا الجلل كيدا هرتوا ما سنتهين كبرا ما شاء الله وتصالوا حيوتا هرتا دليل ما شاء الله بارياشا كبر بارياد وقلب مناكسن ما شاء الله واي وانا كفر حسنا ما انت الجنل كيدينا كسو موقضو أنا مقعيق عادي سعدي حسن واي يوتيوب جنرال كيغان اجمل جنرال اكو قرن ان شاء الله بينك ادكو قبنيسا بايا يا الله لسعودو ان ابايا دين سومالي نوغي اماتي انت بحيري من اللي جوبتي اكجالي ورطة اختفع واسكو هلو هنا لكن الحمد لله ما انت اسكو هلنا ان سؤالة مارك عم بارسة جري ان يوتيوب كيغان صوديك اسا سؤالة سواني لأي ورسني انا نوحاد ولا لأي اوركو حمكو هنكري واركو صناعي مفاندي سؤالة اويدي زمي الله بذا كويدين ايا ان اني وزينا كسي دير هذا نمربو ان وحاروي ان dadku haa is bartay ee Soomaaliya qasatan intee ka imaatay ma sha Allah ee ma santaa anuu waxa ka imaaday Muqdisho aa waqtigeeda dhan ku soo qaatay halka ku dhalatay ku barbaartay ku Muqdisho ma ku dhalanin ee kalkac ayaa ku dhashay laakiin Muqdisho ku barbaaray ma sha Allah ee horta barnaamij aad u qurux badan baa wada aniga iyo dhamaan asxaabta kugu xiran een kulan wada daawadeen arjinaaya hadii na daawanina marka la soo boqdo een barnaamijkaas sababaha islaadaha kugu dhaliyay ama fikradaha yaani keenay inaad maxay ahayd aad barnaamijkaas qabato maxay ahayd intaas waxa ma sun tahay een waxa ugu dhaliyay een waxa arkay ilmo barnaamijka horta wuxuu ku saabsan yahay sababaha burburka familada iyo sida loo hortagi lahaa een waxa arkay ilmo badan oo la dhiban in aabal aan ama xanaanada aabahood weesan waxa kale arko hooyooyin badan ee ilmahooda tarbiyeysan lahaa waqti siin lahaa laakiin ee nafta duruufta ugu saamixi weysay oo ilmihii lagu dayacay kadib ee ku qasbanaatay inay suuqa wax ee basiir ku iibiso ama ay wax wareejiso nolol adag ay ku jirto ee nolosha adag waxa sabab u noqday burburkii ama ee furinkii kala tagay marka waxaan inta fikir isiri hadii bulshadan hadda idinka ka dhalateen ee Soomaalida ah ee haddaad ee kacdoono badan sameeyaan oo dhalinyaradu ay baraarujin badan sameeyaan waxba laga hortigi karaa waxba u qaban kartaa madankiina ma sha Allah horta ee fikirkaas inay caadi maheen mar walbana yani furinkii laga hortago oo waalidka ilmahooda ay isla haystaan isla korsadaan wax ka qoran badan sa horna ugu sheegtay in maadaama aragtay dad badan oo yani ilmahooda ama waalidkooda kala tageen oo kugu dhalay inaad barnaamijkaas quruxda badan aad noo soo daadiiso anagana fikradeena naga weydiiso yani duruufaha markaas mid ugu adkayd oo yani zaid ku saameysay inta bulshada isku dhex jirtay wax ma noo sheegi kartaa ha walaal Natasha horta su'aashaas qof weydii aad ugu baahnaa ma sha Allah maskaxdaadan aad u shaqeynaysaa waa maadsan tahay een waxa ay u dhaliyay maalina waxaan arkay anigoo een xaafada ka soo baxay een ilmo yar ee saddex cunug ah een dahan aan ku qiyaasay cunug ugu weyn inuu jiro 6 sano een kiilka yaraa kiilka si yaraa masaasada jidka ay ku wataan een cunug yaraa jidka uu masaasad ku nuugayo een masaasada taqsi uu ka daba cararay oo macna afkeeda taqsi uu saaran yahay kuwa kale oo yaryaraana inaan garanaynin ka bedel ama u dabool masaasada aan ka biiraacay ilmihi markaan tixraacay waxa ogaaday ilmaha inay dugsiga maamada dhashay inta wado guriga qof ay uga tagtay ma laha een odaygay way kala tageen ilmihi ayada hooyo aabo ah ween u xamaashaa markii ay soo wadeyso oo macnaha in subxi ay baxayso ilmay hor u soo wada dugsiga keentaa dugsiga lagu haya macallimadaas ay tiraadaa ee feeri meesha caanaha uu ku cabaan ay joogaan markay kalabki soo noqonaysay hor u soo wada wallahi aada ooga qiiroodi waa ka ilmay ilmahaas yar marxaladda uu ku jiro asagoo u baahnaan lahaa in xanaano labada waalid inuu helo xaq u lahaan lahaa haddana in duruufta inta la eg hooyada ay macnaha saameyso ilmihii in inta caano saaq ay u qastay ilaa maanta oo dhan uu cabo waa qiyaasi kartaa caanuhuna ay yihiin weliba caano booro u baahan 4 saac ama 2 saacadood kadib in ilmaha laga bedelo laga daadiyo kuwa nadiifa loo qaso tiim haysta xanaanada hooyanimo wuxuu kaloo waayey nadaafadi wax walba oo nolosha ku saabsaneed ilmaha yarkaa way waayey waxaa sabab u noqday aabo dayacay ee ka tagay marka arkay cunugaas yarka ah wallahi horey uma qabin fikirka Natasha ma ugu dhacsaneen
أن ما كفكرين هبين كذا بالهردواي وحان كهردواي أن حنانة ذي يريد إلمها هاي ستة هي إلما بضن أو سيدة إني جران مركزة وحان سنحي وما شهد وحان لغي يابا إنا مالين أم حقبتت مالين أم تذال كاميرا لليسيد تذال أن أمك عدن يردان أم إلمها يرير كا مستقبل كود مكتب كتيرو إن actually والله هرت وواحد لقح مع عبا صوماليت المهم سأنو يعني وشعلك عبني مكوايو إن هدي أنا وحتر كرين شعلك أقولي وبعدين واتسين كرتا وكورين كرتا إن هذا أم هتسنت هاي إن مركب ما حلكس فاميلي وكلية أركتي مسكوا كلو بدن أو أيجنا يعني the same problem كقبو إن مسام إسكود إذا إن عاد لحري دقوا إذا een mama yani hooyo dil ma has dhashay een mama santa taasha een horta halkaas family bis ma arkin laakin family ka suuxu aha family ka igu dhaliyay ina talaabadan qaado een laakin waan arkay family badan ee ama daris ah ama korliska yaqaano ee xaaladaha adag ee heystaan een mamada ilmaha has dhashay wallahi een maradin oo een ana qofka bini aadamka duruftaas uu ku jir hadaan wax saasa kala qabin karin ma fiicna in la faqfaqo een kor uun baan ka ogaaday dadka ka warwareystay xaaladeed markii la ii sheegay inay marxalada tahayne een waxaan ku dhiiraday inaan barnaamijkan sameeyo een ayadana ma aqoonkooni u malihi een gurigeedana ma aqaano laakiin ilmaha yarka ah aan daba galay haa aan soo ogaaday meesha ay joogaan iyo hooyadood waxa ku kalifay inay xaaladaas ay sameeyso yaa damaanadta een anu su'aalaha kugu dheereeyay waxa rabaa inaan ku weydiiyo een maroon misleedahay mise ila hadaf ka jalaan lahayd barnaamijkan hadda aad si wada aad ku qurux badan inaad gaarsiiso mise in yar hadda baraarug kaliya dadku ugu sameeyneysa mise waxaad rabtaa yani heer yani adoon koodan lagu ogaado inaad gaarsiiso een shukran een horta taasha waxa aniga een bulshadu inta badan waxa horta qof walba waxaan garab qabtaa een bulshadu uu ka dhashay een bulshada ku aad ka dhalatay ku karab qabtaan inta fikir la imaatid een heerku ugu sareeyo waqti yar ku gaari kartaa laakiin hadaa taa weydo een caqabado badan ay imaanayo taa marka waxa uga gudbi kartaa dulqaad iyo inaad wixii hore u sii wado insha Allah waan jeclahay garab iyo garab la'aan inay barnaamijka wado een aan gaarsiiyo heer guri kasta oo Soomaaliyeed een aan wareesigan ka qaado hadii marxalad kasta oo hooyo Soomaaliyeed ay ku jirto ee ama maseer ah ama dhibaatooyin kale aan ku baraarujiyo iraahdo u samir ilmahaaga yar u samir u dulqaado noloshaada ka hormar ilmahaaga si biri ayag ay wax kuu taraan mustaqbal qurux badan aad ugu sameyso meeshaad inta dayacdo adiga dantaada darteed aad maxaa la yiraahdaa wax kala sameyn lahayn een su'aasha kale rabaa inaan ku diyaa waxay tahay in both sides hadda kaliya dhalin ma saari karno yani ragayna kaliya inay yani ay awlaadooda dayacaan een laakiin inkastoo iyagu u badan yihiin hooyooyin qaar ayagana waxa jira at the same time maxay ahayday yani ilmahooda ka tagayo kalato ama inta ilmo dhalaan oo kalato kuwa qaar waxa arkaysa intay bac ku soo ridaan meel soo dhigaya een ama kuwa waxa laga yaabaa inay yani muqaddarad isticmaalayaan ilmahoodi ka wareenin yani fariin maxa u gudbin lahayd waa maadsanta horta waa arrin sax ah way jirtaa inta badanna ragu sababta hala saaro ragga sababta waxaa loo saarayana waxay tahay ilaahay baa yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa ragu haddii ay sameeyaan dulqaad oo nin walba u dulqaato ilmihiisa inuu u sabro gabadhaana uu ku sabro waayo dumarka soomaalidu waxay dhahaan ama u samir ama ka samir inaad dumar oo dhan iska daydo iyo inaad u sabirto nuuc walbay noqoto oo aad ilmahaaga fiiriso taa haddii rag ka sameyn lahaayeen sidoo kaleto nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam waxa idinkugu kheyr badan midka ehelkiisa ugu kheyr badan haddana xadiis kale ahaa laa yafrag mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya fiha khuluqan aakhar wiil mu'mina gabar mu'minada yuusan ku nicin hal dabeecad ay xun ay leedahay boqolaal wanaagsan yeelan kartaa marka taa haddii ragu ay sameyn lahaayeen nataasha way yaraan lahayd dumar furin dalbado waxaa kaloo yaraan lahaa ilmo inay dayacmaan ifan hadday dhacday in ilmihii kala tag uu yimaado ninku hadduu xoog iyo mas-uuliyad dareemi lahaa uu micnaha ilmihiisa gacanta ku qabsan lahaa abaa ilmaha ma dayacmi lahayn ilmaha haddii uu mas-uuliyadooda inta qaado biilkooda iyo marashadooda uu dhiibo hooyo kasto nasiinay wax ku qabsan lahayd ilmaheedana way tarbiyeen lahayd dumarka qaarna mas-uuliyadda sidii abaaya ay sheegtay kama marna
oo ayaga ragga ka marku ku dhiga ee fur yiraahda een ayaga sabab u noqday inay ilmahoodu dayacmaan marka waxaan kula dardaarmaya rag iyo dumar barakuna inay een ilaahay ka cabsadaan ee dumarku na xariistaan dumarkuna inay xishoodaan oo ay ka fikiraan dantooda ay ka hormariyaan danta ilmahooda hooyo walba markay ficil intaysan sameeynin inay ka fikirto ilmahaaga iyo bari muxuu mudan karaa هذا أمم أنت فكر كعاد وكرة ضبطاً وحرجينا عمد تسمين على أم في عدنتو إن شاء الله جداً بسارة بينا كويدي إن شاء الله إن كلهم كأننا متك جداً بإله كمان يقو إن وحرة بينا كويديو إن برنامج كأما وحي يعني تلعبه هر مرة وكلا تأم بلشيا أدوسه بلكتت أم سن نفسي أنا أدوس من سن obvious لقف دبرك كان سوري حياة يكو قربها قتاع بعشره يا jaclaan lahayd inaad si khaas halkan ugu mahadceliso aan tiraahdo yacni inkastoo heerkii maanta aan rabay aanan gaarin laakiin weli talaabadii iyo waddadii aan qaadi lahaa een waa saarnahay een adigaana mahad khaas kaaga celinaya waxaan rajaynayaa mar walba inaad garabkayga taagnaatid masha Allah een kumaad santahay een horta kow een Allah waa mahad iska leh een waa caafimaad iyo hadii sintirin een daqdaqaaq aan waxba lama qaban karo een takaleeto waxaan aad ugu mahadcelinayaa een hooyaday iyo aabahay oo macnaha nolosha wax walba oo aan tilaab walba aan qaadayo ayagaan dhigi karaa ayaga awlo u ah een igu karabsiiya een wax aan iga hor imaadaan weli aanan arag een horta alxamdulillaah hooyaday iyo aabahay aad aan ugu mahadcelinayaa sidoo kale waxaa jira Natasha shaqsi een waalidkay ka baxsan ee noloshayda een saameyn weyn ku leh haddana een wax walba ama marxalad kasto aan ila soo gudboonaato aan garab tahelo een mar walba i dhiiro geliya een haddii aanan asaga uusan jiri lahayn aan isleeyahay een tilaabooyinkan ma aadan qaadi lahayn asagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay een aada kaaga mahadcelinayaa een saa horey idinkugu sheegay walaashay barnaamij aad u qurux badan een oo qoysaska ku saabsan ee maxay ahaydee ay wadaa ay daadihinaysaa een laga yaaba maanta barnaamijka ay soo qaadanayso ama su-aalaha ay qof weydiinayso inuu adiga ku khuseeyo ama qof walaalka saaxiibka ood garanayso inuu khuseeyo laakiin qofka ay su-aalaha weydiinayso jawaabaha uu siinaya laga yaabaa faamilkan dhisan ee maanta raba inay burburaan barnaamijkan dartiis iyo su-aalaha iyo jawaabaha meeshas ka soo baxaa darteed inuu ku dhismanaado oo yacni faamil qurux badan ay noqdaan ayagana dib ay isugu laabtaan waayo waxaa la fikirka adi kugu jirin walaalkaabuu ku jiraa waxaa rajaynayaa asxaabayna mar labaad mar saddexaad youtube channelka walaashay soo booqan dantiin aada kaaga mahadcelinaa waqtiga aadka u qurux badan ee na siisay sida quruxda badan ee youtube channelkaaga iigu xusuuntay insha allah waxaa idin leh intan videogan videogiisa kale ka kulmayna sidaasiyo amaana allah.